waxaa la bilaabay oo socda dhismaha arkaawada wadooyinka oodweyne burco iyo laascaanood kala bayd waxay ku dhammaan doonaan muddo kooban insha allah. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu maanta khudbadiisii baarlamaanka ku soo qaatay inay bilaabantay dhismaha wadada isku xidha Hargeysa Oodweyne iyo Burco. CBA TV waxa uu booqday goobaha ay ka bilaabato wadada Oodweyne ee bariga iyo galbeedka labadaba, labada jiho midna kama muuqato hawla dhisme oo la bilaabay. Halkani waa tuulada Diinqal, waxa ay dhinaca bari ka xigta caasimadda Hargeysa, iyadoona u jirta 5 iyo 20 kilomitir. Halkan waxaa ka bilaabmaya dariiqa isku xidhaya gobollada Maroodi Jeex, Daadmadheed iyo gobolka Togdheer. Dariiqan isku xidhaya magaalooyinka Hargeysa, Oodweyne iyo magaalada Burco ayaa u dhererkiisu dhan yahay in ka yar 180 kilomitir. Maanta aniga Caaqil Faarax Xuseen Gaabiisha waa taaganay maanta wadadii Oodweyne u kala baxaysay Burco amba Oodweyne ay leen waxay isku xidhaysaa Hargeysa. Waxaanu kaga hadlaynaa wadada, waxa weeyaan hadalkeeda waa la soo qaadaa, wax allaale iyo wax ka socdaana ma jiro ilaa iyo lixdinkii, ilaa taariikhdu markii lixdinkii ahayd kuwii iga weynaa. Ili gaadiidleyda isaga goosta wadada rafka ah imika ayaan iyagu noo sheegin wax dhisma ah oo ka socda wadadan. Halkani waa jid muhiim ah oo ay adeegsadaan in ka badan kumanaan qof iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan Soomaaliland. Halkan ayay ka bilaabmaysaa dhibta iyo rafaadka haysta kumanaanka qoys iyo deegaanada kala duwan. Waxaan tagaa anigu Badal Wanaag iyo Bal Axmed iyo Shaarub iyo Harshiiq iyo Mureec iyo Baarac iyo Qudha Kudle, intaasaan ka shaqeeya aan tagaa. Waxaa nagala horta marka kubad waa wadada gobol aan dee wada lahayn ma jirade, yaa gobolka Soomaaliland ka mid waduu leeya, laakiin gobolka Oodweyne waxaa wada loogu samayn waayey saanu laamid aan madow raacno marka diiqa soo gaadhno. Waxaad arkay sabaan ku leexanaa ma fahantay oo gaarigayga ku jiray imika taayirada ku jiray waa taayiradii hore aan isiga bedelay, meel aan ku rabaaliyey aan soo geliyey 3 taayir baa iskaga raacay. Inaan markaa waxay noqotay inaan soo dirto oo Hargeysa isku soo geliyo iyo inaan anigu iska tago aan sideedii ugu soo gashado. Marka waxaan door biday intaan anigu aan tago bal aan dim garansay intan qof kale aan diran lahaa. Maalin baan ka soo qaaday tuuladan la yiraahdo Harasheekh, qof xanuunsan ayaan ka soo qaaday dumara. Deetana markan marayo tuulada ku xigta la yiraahdo Tuula Cadho, wadankoodu roob buu ahaa sanadkii hore ahayd. Markan tuulada marayo ayuu gaarigu dhiiri iga galay. Dhiirigii waxaan ku jiray 2 habeen iyo 2 maalmood, gaari muu dhaqaaqayn kowdhe. Deetana waxaan ka soo baxay maalin 3-aadkii ayaan meeshii wadadii ka soo baxay. Markaan halkan ka tagno ama aan sii socono ama aan soo socono gaarigaas iska horna qabo ma soo noqdoba soo jabin mooyaane ilaa qolqol baaxa degma naga haysanayo. Waxaan sheeginaa haddii qof bilmeter loo baahdo dee qolqol deyntu jiro la garanaya waxay kugu qaadan saa inaad tool ku soo socoto 10 saac sidaad baa xorbaxorka marna uga degaysa marna kadib ka bax ugu jirtadii iyo rafiisigu. Marka waxa weeye wadada baahi xoogaa loo qaba. Dariiqan waxaanu adeegsanaynay muddo 30 sano, 30 sannadood wallahi waxyeello iyo dumdaabiyaa naga haysatay. Waxaanay dumdaabiyo naga haysatay oo waxyeellada u weyn ay nagu haysaa dee dariiqani waa dhul dheer buu maraa iyo wadan badan buu maraa. Dariiqani wuxuu maraa halkan imika magaalada Diinqal baa ladhahay oo kala dhexda Carabay dhibu ka baxaa Bidir Wanaag, Bali Axmed, Shaarub, Harasheekh, Haaxi, Oodweyne saasuu ku galaa. Dariiqaasi waa dariiq halkaa ilaa Gaashaama loo isticmaalaa baabuurta Gaashaama tagta oo dhan ayaa loo oo hawdkeeda. Markaa dariiqani waa dariiqa ummadda dhan ee population-ka hawd bari intiisa badan ay isticmaasho ee isku xidha weliba Burco iyo Hargeysa. Dee dariiqani waa dhul ballaaran ayuu maraa, sidaa awgeed roobka ayaa tugag badan ku leh, tugaga badan oo rugmada imika buuraha Hargeysa ka sii jeeda biyahay soo rogaan oo dhan dariiqani ayuu kusoo rogmadaa. Sidaa awgeed dee waxa weeye annagoo xooli sidnaba oo anba ari Hargeysa ku sidna ayaanu la kulannaa oonu weyga ku jirnaa. Sidaa awgeed 30 sannadood ee u dambeeyeyba gaadiidka halkan u baxa waxaa ka reebay ummadda dariiq xumo ayaa ka reebtay. Dariiqan
هذا أي نتاجنا هي إسكو حرية مجاله ينك هرجيسة أدوينه هي مجال ذا برعه وحسنة كي لبض كوني اللحية طبعاً كي نجح دقي مدحوينا أحمد محمود سيلانيو سيدوكلا مدحوينا كحجين كسمالي لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي أي إسقنا لنا ع جبل كتقدر كسر نجح دقي الطريقان بل صدريقان أي إلا هدا أن وحبلا كقبان أو سيدي قبيوة شقي تاجنا إلا حق حدقي أيانها وحوي وطن مالتو سيرايو دقي نجح يو أمضى دقن دقانك دينقل دقن أمض بدن بس وطمي ولا عاصمة ده وأنا لسعحي وأنا لسكو أفكرتي وأنا لسوا فقي هدي على بكرون يه وطن imisa dhagax baa la dhigay shan dhagax baa la dhigay shan oo ila shan madaxweyna dhagax dhigay weliina waxba laga ma qabannin hada ma garatay marka waxaanu doonaynaa in wadada nolo sameeyo halkaan waxaanu dhalisheeda saarnaa xusbiga kulmiye deenimayow inta uu jirayba de dhagax dhig uu buuday wax ka soo naasad cadna ma hayno marka iyagaaba duumdaabiyada kamid aan isleeyahay anigu ya oo intiyareedena la ururiyeen waxa la ururiyeen waanu arkinay marka qaar koodo aan tii anaga waxna laga qaaday haddana meel ay mareen siiraan yaa dhagax dhigay muusa dhagax dhigay dewatna arkaa waa haagsana ma haynaba wax kale iska daayay halka ila burco waan ka warhayaayo wax isbedelay ma jiraan bal horena wax jirtay xoolo la iska ururiyo xero walba neef laga qaaday ma fahanta oo la yixitaa ardayda baa laga jiray nusaca la yiri waxa weeyeen wadada oodina la sameenaya fahanti halkaas baa dhagax la dhigay xitaa jeel lama dhigin waxa la dhigay dhagax waaweyn kidad waaweyna fahanti ka wada arkisan waxa weeyeen maalin walba gaariga waa arkisan inta leegi waxba ka bedelna konta doorbar maalin walba gelna fahanti shakal jaba sprint jaba garabqas jaba waxaan ku wadadi waxaan ku waxad moodaade horta dakhliga ka soo xorooda haddi maanta la joojiyo Soomaalina wax ku hargeysa waxaan ku u baahanaysa arigiba ka saar xiroonaya dhuxushba ka saar xiroonsa waxaan ku sii rakaabkiba ka saar xiroonaya gobolkan wax lagu sameeyin laayay dacidda xilka saarantay wala garanaya ma fahanta haday maal qabeen reer Soomaaliya tahay iyo haday de masuuliyiin gobolka tahay haddii kalba waxa uu leenahay anigu ma taqaan haddii gaadiladii gobolka dad meel lahayd dabarshada waday u baahantay todobaadna ku cadibaadna looxada yar ma soo saara rakaab yaro waxaan ku soo jiraa banka saddex xisho kowr maqul me anqona saxoolana wana laga qaaday oo nadiir gooran dhawin waagi silaayay hadan filaya xiraya neef wax la sameeyo gobolka dadmar wadadiisi ma fahantay hantidaas miya la lusaday ma meel bay u taalaa oo way gaad wada wadadii in dig waxa weyn horta wax cadna dadka loo sheegay mar dambe xoolo laga qaaday meel lama oranayo wada la sameeyay wadadan isku xidha Hargeysa Oodweyne iyo Burco ayaa dadka ku safraya ay mootaan dhibaatooyin aad u badan dariiqan oo aanu adeegsanayney si aan u gaadno barti bal tilmaameedkeegu ahaa waxaanu dhib iyo hawl ka mutay in aanu si sahlan u gaadno sababtoo ah dariiqan ayaa u badan dhagaxaan ciid iyo biyo mareeno ay adag tahay in ka gudbaan ama ay adeegsadaan gaadiidka kala duwan ee bulshadu isticmaasho ilaa qolqol iyo ilaa halkan waa wada god yidda noocaas roobkaas waxaan ugu dhan tahay marka xilliga roobku maadaama xilligan oo kale uu roobku soo jeesto mararkaas uma inuu ugu xuntahayo de gudadkii liski eegay iyo wax la wixii aanu buuxsamay markaas aad dabeedna aad ku dhaxdhacaysa adigoo iska taaga ama muddo mustaafa badan bay ku qaadaysaa inaad de joojiso gaariga aad sugto inta roobku qalay ama biyo yaraanayaan hadii kala dad macaltaan is qof la xanuunsanayo la degdegaysay waqtigii baan de ku suurtagelin marka inta xilliga aanu ugu daran tahay wax xilliga oo kale laakiin sa wadadu weyn ma siiba dhibaato aad iyo aad u weyn baan ku qabnaa dhulka oo go'ay halka aanu tagayno gaaridii qaali aan wataa dheereynayna haddana ilaa 4 saacad 6 saacadood baan u socdaa taasina waxa kalifay de wada xumo de waxa kamida wada xumada oo de hawl weyn lagu qabo deegaankii iyo oo de wada xumadaas oo ama gaadiid u dhaaminaya ha ahaado ama mid raashin u sida ha ahaado ama mid xanuunsanaya oo la soo qaadilaayo oo soo socon lahaa allahumma salli ala muhammad saacad barkeed oo la soo socon lahaa ayuu la soo soconayaa 4 saacadood ama 5 saacadood marka hooyada halkii bay ku dhig baxaysaa ilmihii halkii buu ku dhimanayaa wax alla wax dee la soo gaarsiin karo dhaqtaro tuulooyinkaan tagnaa wax isbitaalka ma jiraan waa Hargeysa wax lagu la soo cararaa dee waxaan meel dhow baba dhacday mid gaari ka soo qaaday harshiq tuulir banaanka banka maartay harshiq ka sheeyaa
wadadan oo dweyne oo madaxweyne Biixi ku xigeenkiisu dhagax dhigay sanadkii hore ayaa waxaa sidoo kale dhagax dhigay labadii madaxweyne ee Siilaayo iyo Riyale balse labadaasi madaxweyne midna kuma guuleysan in wadadaasi dhamaystiranto Xamse Xayid wararka lanta afka Soomaaliga CBA TV tuulada Diinqal ee bariga caasimadda Hargeysa